labada reer ee dayaxa deegaanka dayaxa ee halka hawsiyeena beeraha la isku qabtay waxaan u soo jeedinayaa dhibaatada iyo dagaalku faa'iido ma leh wax walbana waxa ka fiican in la wada hadliyo in la sheego waxaanu leenahay hawlaha had iyo jeer soo kordha ha lagu dabaalo ha lagu eego nabadgelyada wax walbana waxa ka fiican nabadgelyada iyo wada hadalka dowlad baa arrintaa dee markii horena dowlad baa iskuul area bixisay oo ay ahayd oo dee meel aan lasoo dhaafi jirin baa jirta oo iskuulku lahaa wixii iskuulku lahaa ee aan lasoo dhaafi jirin area iskuulaha waa sidee ahaan jirteen beer keliyana noqon mayso kun beerood bay noqona beer keliyana noqon mayso ee kun beerood bay noqonaysa waxaan raayiyan aan soo jeedinaynaa shir aanu shir saxaafadeed aanu kaga hadlayno howlaha nabadgelyada siiba beelaha yaga dadku waa dad oo waa kala oolo waa kala nidaam waxaa jira ceelfin waad maqasheen oo wax ka dhacay wax yaroo simbiroo la isku qabtay baa ka dhacay tii waxa ay horseeday iyo nidaamkeedii waa laga wada warayaa dabadeediina waa la gaari waayey waxaan u soo jeedinayaa labada reer ee dayaxa deegaanka dayaxa ah ee halkaa hawsiyeena beeraha la isku qabtay waxaan u soo jeedinayaa dhibaatada iyo dagaalku faa'iido ma leh wax walbana waxa ka fiican in la wada hadliyo in la sheego waxaanu leenahay hawlaha had iyo jeer soo kordha ha lagu dabaalo ha lagu eego nabadgelyada wax walbana waxa ka fiican nabadgelyada iyo wada hadalka tooleeyaha waxa u koowa dadku markuu wada hadlo waxaanu leenahay labada dhinacba dhinac waliba ha dejo hawsha xaaladaasu xaalad laysugu yimaado oo laga hadlo ha noqoto wada hadal wixii lagu dhamaysan waayo xabaddu xal maha waxna ma dhamayso waxay waxyeesho mooyaane dhibaato unbay keentaa iyo dhibaato ma dhamayso waxaanu leenahay wax walba oo la wada qabto waa laga soo doogaay hawshaa waanwaan iyo wada hadallo iyo wixii toleyaa ha layskula eego wax walibana waxay ku fiican yihiin nidaam iyo xanaan iyo tolnimo inay ku dhammaadaan waxaan soo jeedinaynaa labada dhinac annagoo dhinac ah labada dhinacba waxaan ugu soo jeedinaynaa dhinaca aanu nahay reerka yaga iyo dhinaca kalaanu tolka nahayba waxaan ugu soo jeedinaynaa tolow dhibaatada iyo dagaalku wax allaale waxay ila tarayaan ma jirto wax walibana waxay ku fiican yihiin nabadgelyo iyo xal in loo helo waxaana jecelahay in hawsha xal loo helo oo ilaahayna inaga ururiyo inana aynu noqono dad wanaagga wada doonaya ilaahayna waxaan leenahay karaamada iyo wanaagga adigu nagu hanuuni horta nabadgelyo wax ka wanaagsani ma jiraan dagaalkii labaad ee adduunka nukliyeerka laysku ridayba waa laga heshiiyey cadaalad dana waxaan leeyahay horta cadaaladda ha lagu dhowaado haddaad aragto rag isaya ama waxbaa ka dhiman ama waxbaa ku dheeraada dayaxa waynu ku wada noolaan jiray intii lahayna abuuray mar haddaan lalahayn hebel baa beertii laga qaaday hebel baa ka qaaday wixii kale ee laysku qabtaa waa tii baca oo kale oo halkanaad qodayo annagaa degnay dadku waa wada leeyahay dhulkana ilaahay baa leh waa laba arrin arrin waxay u taallaa dowladda iskuul area dowlad baa arrintaa dee markii horena dowlad baa iskuul area bixisay oo ay ahayd oo dee meel aan lasoo dhaafi jirin baa jirta oo iskuulku lahaa wixii iskuulku lahaa ee aan lasoo dhaafi jirin area iskuulaha waa sidee ahaan jirteen beer keliyana noqon mayso kun beerood bay noqona beer keliyana noqon mayso ee kun beerood bay noqonaysa
وأنا أقول لك أنا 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 أقول أنا أقول لك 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 أنا أقول المادر هيال سيدينا وحنو الان شفيانو مدن ورانو وحي خلدنا عن خلط كسار أبكا دها بلاس ولوغو سميه هبكيوكو عصر سنة وحد هاد دها الميلكو دي هيلي كرتا لما ندهجي ده دهب شيل جروب هديكو استعمالا يا أبليكيشن كد دها بلاس وادهجي ديرا ده لوغو سو كردي كو بيحي كو إيبسكو كايتسو دها بلاس هبكا وغو عصر سن إياد كو معمولان كرتا لعكت هذا